iyadoo dhibaatooyinka loo geysto dadka Soomaalida ee ku nool dalka South Africa ay yihiin tusba xariga ka baxay isla markaasina aan u jirin xal loo helay Soomaalida ku nool dalkaasi South Africa ayaa maantana waxaa la sheegayaa in dhalinyarada South Africana ay qalalaaso u geysteen xarumaha ganacsiga ee dadka Soomaalida ee dalka South Africa ku nool. Goobjoogo ku sugan South Africa oo aan kula xirinay Skype-ka Africa Cable TV oo lagu magacaabo Kowle Maxamed Xasan ayaa inooga warbixiyay sidii ay wax u dhaceen. Magacaygu waxa la yiraahdaa Kowle Maxamed Xasan. Goobta aan joogana waxa waaye waa gobolka Limpopo, asatan magaalada Bulawayo. Waxaana ku leenahay ganacsi waaweyn. Hawa macnaha ku jiraan dadka ahaadaan ha ahaadaan maqaayadaha ahaadaan ee ha ahaadaan kaashankiiri wadadiin ganacsiga meesha ku heesamo. Waan gartay marka hadda goobta aad adigu ku sugan tahay waxaad ii sheegtay inay tahay goobtay wax ka dhaceen. Maxay ka bilaabatay markii hore arrintan? Dibkan waxa uu ka bilaabay shalay cadargaabkii markii maqrib kaxeyd oo shaqadaan ka waxaynaayaa waxa dhacday. Wiil Soomaali ayaa wuxuu ku dhacay taxi dareefa marka xoogaa meeshii buuq ka bilaawday, buuqa markuu ka bilaawday adiga waxa dhacday macnaha meeshii buuq markuu ka bilaawday xoogaa waa gacan saaray, waa la cabsiray mankii way naga tageen, waxay dhahayn biriya imaaneyna hadduu ilaahay idmo adiga insha allah macnaha biriya imaaneyna insha allah maysa oran baad wacdin biriya imaaneyna tomorrow we are coming magacaan ku dhahna no problem marka anagu waxaan moodayna wax arrin yar moodaynay xalay macnaha fahimtay dignaan kumaana fiixanin raadi marka waayadu soo bari shaqadeena usoo kala dareernay qof walba wax ka burtay meheradiisu furtay marka uu meheradiisu u furto waxaan ka war helnay kaliya markii saacaddu abaarihii markii ahayd dagaalkii 20 daqiiqo ayaa waxaan ka war helnay oo kaliya macnaha xeen kooxo dhalinyaro ah oo midiyo iyo seefo furto. Waxaynu aragnay muuqaalo iyo sawirro cadaynaya baabuur la gubay iyo dukaamo ma kuwa Soomaalidu ay leeyihiinba? Waxaa baabuurta la gubay waxaa iskale Soomaali wali special waxaa iskale ganacsado weyn oo laga yaqaano gobolka Limpopo Ismaaciil Xaaji Cabdulaal yiraahda waa ganacsado weyn laga yaqaano gobolka Limpopo. Midda kale gaariga kale la gubayna waxaa iskale asagana sidoo kale nin yiraahda Cabdiraxmaan wuxuu ku magacdeer yahay Dibille asagana waxaa meesha uga dhuntay hanti ilaa gaarisa $5,000 iyo baabuurkiisii baa meesha ku baswashay. Sidoo kale waxaa la bilaqeetay dukaan gabar Soomaaliyeed ay leedahay meheradihii kalena waa la xiray adiga in muddaha gacmaha la tegay oo ayaa wadbadayeen nimanka qoriyay waxay wateen baangada wateen dhowrbo gaarigiisu kaxaysa meesha waa ka cararay ma garad. Waan gartay waxaan rabaa marka haddii xaalku sidaasi uu noqday booliska South Africa ma soo gaaray goobta ay ka dhaceen shaqaaqadaasi? Walaalkaygii oo micnaha mar walba waa taqaanaa boolis iyo emergency-ga marka oo caafimaadka mar walba waa taqaanaa markii micnaha idhaban in dhacdo waxay dhacday kabacdi ayay yimaadeen arrinta ay yimaadeen markii markii ahayd 9:20 waxay yimaadeen 11:00 ayay yimaadeen macnaha 11:00 ma waxaa laga qaban karaa already macnaha waxa qaban karaa waa qaateen baawurti kubi karaan way kubin waxay suubi karaan way suubiyeen ma garatay. Niman yahow South Africa waad ku macaateen haddii aad tihiin Soomaalida ganacsiga ku haya maxay tahay qorshaha idinka degan ma jeclaan lahaydeen inaad dalka u soo laabataan mise halkiinaad barakaysanaysaan? Walaalkaygiiyow in muddo aad hor waxaan farta waa fuqudaa waa ku wadahaynay magaaladan hadda dadka ka dhacay aniga waxaan deganahay 17 sano ilaa 13 sano ayaan deganahay wax dhiba hore aha kumaan arki jirnay inkastoo dulqeyshmada dadka lagu dilo hadda maanta waxaa la kasii daran hadda saacadda waxaa kasii daran ba dukaamadii noo jiray 5 kilometer sidan kala tariifo kale sheeko kale ayaa hadda boo ka socdaa waxaa hadda la booweya hantidii Soomaalida ee gobolka dhan ayaa la booweya hadda magaalada way ka baxday anaga hadda nabadan ku taaganahay balse waxaa la sii joogayaa in uu dhibaato ay ka socoto lugeyshimadii. Kowle Maxamed Xasan oo ahaa goob jooge markaasi ku sugan goobta ay ka dhacday shaqaaqada ee dalka South Africa ayuu kaasi ahaa igu waramayay Skype-ka Africa Cable TV.